وقوان دليي كلا أركتد وناني يقعضون مضح رقميد وبيلاها هبرش علو لحدو ذا وارقورنا إنو محمد أبكور يا مسابكور رغنشب وارقورنا إنو نغنشب ندي ودي دي هبرش على وطه ويهو دي نواكا هو أسون باي نو قدية ما يهيلي إنو أقل مدو لو دتا للمايو ما أنت أولا ما يعانو بالعيلة فوين وحلوها كان عيبة فوين دي بدأ وغساريا دي نكاسو تلاها هبرش على ماها beeshan ayaa lagu majeerin jiray talada midaysan iyo inay meel wada maraan hadaba saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa midnimadii deegaankan waayeelkii dhawaan magaalada Ciilifween ka soo saaray warmurtiyeedka madaxweyne biixii iyo xisbiga kulmiye muxuu yeeli karaa go'aankani qalsooni intee leeg ayayse ka haystaan xubnaha go'aamiyay talada tan deegaamada Habarjeelo muxuu u dhimi karaa sumcadii dimuqraadiyadda iyo habsami u socodkii doorashooyinka Soomaaliland halkii ay isku ku dambayn doonaan mustaqbalka iyo midnimadii beelaha Habarjeelo warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi tan iyo markii ay soo saareen warmurtiyeedka madax dhaqameedka magaalada Ciilifween waxa soo baxay kala taganaan iyo kala tafaraar oo beesha Habarjeelo dhexdeeda taasi oo aan looga baran dadka reer Soomaaliland ay si weyn indhaha ugu hayaan dhacdadani ayaa dhalisay aragtiyo iska hor imanaya waxana si weyn ugu kala tagay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta deegaankan ka soo wada jeeda oo wartabiyeyaasha isu marinayay saacadihii ugu dambeysay weeraro iska hor imanaya luqaal iyo siyaasiyiin kala duwan oo meelo kala duwan ka hadlay ayaa sheegay go'aankaasi mid loo dhanyahay inaanu ahayn halka ay waayeelkii gooyay taladana ilaa iyo haatan ku adkaysanayaan inay ka taliyeen midnimada iyo inay meel wada marto beesha Habarjeelo waqtiga uu qaatay oo yaraa iyo falcelinta ka soo noqotay marka loo eego waxa uu muuqanayaa go'aankani mid aan looga fiirsan si beesha Habarjeelo midnimadeedu ay u sii jirto balse uu ku biirshubanayo go'aan siyaasadeed iyo uqaal kala taageersan asxaabta Soomaaliland marka la eego siyaasiyiinta han kale ee deegaankan ka soo jeeda dhacdada kale ee go'aamada tan hoos u sii dhigaysa qiimahooda ayaa in lagu kala dhaweystay oo qaarkoodna lagu siiyay sid aanay lahayn halka aan qaarka kalena la soo qaadin siyaasiyiintii aan goobtaasi lagu soo qaadin ee wax ka tirsaday ayaa waxa ay taagan yihiin inay taladu ugu goodo suldaanka guud ee beelaha Habarjeelo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo haatan waddanka dibadiisa safar ugu maqan deegaan hoosaadyada ay ka soo jeedaan aragtidan ayaa saameynaysa oo ma qabi karaan mid ka duwan oo ay ku raaci karaan waayeelka go'aanka ku gaaray Ciilifween xeeldheerayaasha siyaasadda iyo falqayayaasha dhaqanka ayaa u durusaya xisbiga kulmiye iyo madaxweyne biixii inay tani cod u soo kordhin karto haddii ay kala tafaraaruqdo beesha Habarjeelo oo aanay cod ahaan iyo tala ahaan meel wada marin tanina waxa sababaysa haddii kala tala la noqdo kala dan ayaa la noqonaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay qodobbo uu wada cuntami karaa wax garadka iyo siyaasiyiinta deegaankani inay ka soo bixin Ciilifween maadaama uu ahaa go'aan degdeg iyo caatifadi ka muuqato balse ay beeshu leedahay suldaan guud oo talada looga dambeeyo waanka uu gaadhona aan cidina uga dambeynayn uqaasha ka falcelisay warmurtiyeedkan oo ka hadashay magaalooyinka Burco, Ciilifween iyo Caynaba ayaa waxa ay sheegeen in aanay beelaha Habarjeelo u dhamayn saami qaybsiga deegaankan dhexdiisa ayaana ilaa iyo haatan qallooca oo aan laga gaarin qaab ay ku wada qanacsan yihiin siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku hadaba beeshan midnimada iyo meel wada marka caanka ku ahayd ee ku soo caana maashay waa halkee marjaca ay u noqonayso ee saxaya wixii khaldan maxayse tahay go'aamada Ciilifween falcelinta ka soo noqotay iyo saameynta ay yeelan karaan lambar 1 ilaa iyo haatan waxa muuqanaysa inaanay madaxweyne biixii iyo xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye waxba u dhimaynin go'aamada tani mar hadaanay dhinac isugu raacin deegaankan lambar 2 inay dhalinayaan kala tag iyo kala tafaraar ugu dhinaca madax dhaqameedka iyo wax garadka lambar 3 gudida beelaha Habarjeelo oo aan haysanin kalsoonidii loo baahnaa maadaama oo aanay waajibkii loo baahnaa ka gudan xilliyadii weerarka lagu soo qaaday deegaamada beesha oo ay ka mid ahayd buqdharkayn iyo qorilugu iyadoo markaaba sababaha talaabada looga qaadi waayay loona kasban waayay kalsoonida deegaamada tan ka mid ah beesha ay ahayd kala aragti duwanaan siyaasadeed oo madax dhaqameedka qaarkiis ay qabeen inaan difaac loo baahnayn hase yeeshee ay doorashadu ka muhiimsan tahay halka ay qaar kalena qabeen difaaca deegaamada heerka inaan waxba la dhaafsan karin oo ay tahay muqaddas qodobka 4 ee go'aamada tani ay muujiyeen ayaa ah siyaasiyiinta han kale ee deegaankan ka soo wada jeeda oo lagu kala dhaweystay
قاركود او آن كو قانع سانين كو آن كان مدنمدة ديگان كان كالادن تالي كرا لمبرشان إلا إياها تن هشيس كان سياسيغا آه وحا أي كود بدشين مدح دقاميتك إي وييل كقوامي أيام بيلاها حبرش علو يسلوغين كونا كالارك تدوين تاني نوا مدك ليو صوابي كرايسا قو آمدة تاني إينا يميل مر نقون وايان إي قودب كالي حادو آه مرش علو نقون أيو واسلدان كقودة بيلاها حبرش علو سلطان عبدالله سلطان علي إلا ورديد يو قودن بيي اللي هيلي يانا وحا أي شيغيان إنانو سلطانكو كو قانع سانين كو آمد عيل فوين كسو بحي إيو عيل كغرفي هديو سلطانكو قود كسو هرچستو كو آمد عيل فوين أيا وحا أي نقونا يان هل بعاد لغو لسي هل كا أي مدح دقاميت كا إيا سياسيين تاان شركا سيقايب تاكا هينينا كود آدان أيان اسم كندقان كو آنكا او غاري دونو كو آمد تاني أيا كود دنباين كراح لبميد اون سيدا حيال لرياشو درو سيان لنبركونا وحا إن عدي لغو تاقيريين آني وحتر في عانو يالان midnimada iyo wada tashiga beelaha habar jeelana kala dhantaalan iyo inuu soo gabagabeeyo suldaanka guud ee beelaha habar jeelo sultan abdullahi sultan ali